سوقحني فوريوغيان سوقحني اي جهران كو نولناي نولن حمان ان ان اسكيغا نولناي مر بيان سو غلاي او فحسهات اي وا اسك ديواتيسن مرنا اوارا اسك دحيسو نول شاين هلها ساي ودحيسا waxaan ka imid qallaf aan ka imid markii hore qallaf markay imid balad weynaa hadana dagaaladii iyo wixii dhibaato ay noo qabtay meelba meel si soo marayna jalaaqtan soo marnay jalaaqsi waa ka sii dartay hadana waxaan soo marnay jawaran soo galnay kolka dhibaatooyin fara badan oo wadanka ka dhacay akurkay noo dhacay aniga markii hore waxaan ka qaxay xamar waxaan qaxay fooryoogi ani odigeyga xataa waxaan ku kala dhulay fooryoogi hada inuu dhinta inuu nool yahay war uma hayo saddex ciyaalana haasta kenyan tagni waa igu wadeen qaxii waxay yiraahdeen hadii odigina la haynin anaga ku wadeen aa ku geeyneen markan kenya tagayna xerada kenya ay igeeyeen waxay yiraahdeen kista xogaydaadan ho hadii macna aad ku noola weysidne lambarkan waa iga dhumay haddaad inta ku noolaa karinne waddankii hadduu nagi noqdo iskaga noqo meeshaan todoba sanaan ku noolahay aan ku noolaada ee waxa waa hooy ma hayno waxa ma hayno biyo aan cabno ma hayno dhil maaya waa nagu dishay waxaan baahi adduunyaadna waa na haysaa waxaan noogu sii daran dhil maayada cawadii roobka haddaad nagu doo korkaynaas roobkii ku dhammaanaa ma hayno waxaan marakanay cana ma haysano hunguri allah noo hayo inuuse dhibaatada kale qaniinka nahay dhul socotada socoto cawadii meeshaan waxaan ku waxaan lama dila markaa la yihaha saddex ama labo ah xaafada inta ka kooban taba ka kooban lagu dilaa inta hadda waxaan ku noolahay toddoba sano waxaan anaga na haysto hooy la'aan caafimaad darro waxaan na haysto meel ay ilmahayna wax ka bartaan waxbarasho ma laha waxaan haysana ma laha wixiina ma awoodna inaan macnaha annaga aan iska bixina ma awoodno cawana waa helna cawana waa weynaa hooyna ma dhisi karno meel oodag aan kasoo gurano amba aan kusoo waxaysana ma haysano hooygayna wuxuu saaq ugu dudunsan yahay meel laga soo jaro oodii ma laha meel wax laga soo qabsado ma laha sidaasaas hooygayna uu burbursan yahay mana qareeca ma haysano qaneec waana dhammaynaysaa biyo waa nagu soo socdaan haweenkaynaas wax alle waxay soo shaqeeyaan ooy naagfacooda dhar usoo dhaqaan iyo waxay rafaad mid coos noo gurto iyo mid tumatumaygaas haddaa waxay la keeno intaas ay ka shaqeeyaan naagahayna aniga xaaskayga 18 qof wadanna aan ku noolnahay hadda qaar waxay jiraan jaadcaleen gurbis qaar dugsi ay jiraan qaar meelaha ay iska taagtaagan yihiin waxbarasho ma haysano masaajid aan ku cibaadaysana haataa maaha nin walba meeshaas jooga isku cibaadaysto halkan waxaan u aragnaay hoy inin helno oo ilmahaana biri oo waxbarasho oo leegu yeelo halahaasaan u baahannaa halka waxaan u arkaa walaalaheyna muslimiinta ah allah horta u soo dhiibe inay garbkana qabtaan oy hooy hadday noo heli karaan hooyna siiyaan markaan aan xato aan gaajaysanna hooy haysano gaajadayna lama arkaayo laase haddaan hooy haysano oon dharagsannahay oon hooy haysanin oon dharagsannahay gaajalan taagana oo sooygayna qashiya halka waaraad hadda waxaan u arkaa dhibka aad oo aad loo haayo waxa waaye hoy masaajidna waa rabni waxbarasho ilmahaynana waa rabni iskooraadna waa rabni dugsi waxbarasho qur'aanina waa rabni inta haddaa helno alxamdulilah rabbi caalamiin shukrina rabbigaan u shukrinayna ilaahan ku shukrinayna iyo intii noo keenta aan ku shukrinayna istaraatiijiyadan ugu qornay maaragta ama qorsho howleedkan oo sanadka ah sidii adeeg bulsho loo heli lahaa oo wanaagsan sida waxbarashada iyo caafimaadka loogu heli lahaa dadka barakacayaasha ee nugul si labada shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka maaragtay barakacayaasha ah
iyo in economic opportunities loo abuuro oo fursadaha dhaqaale loo abuuro oo shaqeysan lahaayeen midda saddexaad xirfadley in laga dhigo dad xirfad leh iyo beera maadaama dowlad goboleedkan uu yahay dowlad goboleed qani ku ah beeraha iyo xoolaha in maaragtay laga gacan siiyo sidii ay beerahooda u falan lahaayeen u tacban lahaayeen ay dad noqon lahaayeen wax soo saar u leh oo anfaca korna u qaada dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. maaragtay dadkan nugul istaraatiijiyadan ama qorshe hawleedkan insha allahu tacaala wuxuu xal u noqon doonaa inay noqdaan dad isku filan oo maaragtay la mid ah dadka kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku nool. waxaa muhiim ah qofka barakaca ah waa in uu noqdaa qof wax ku ool ah oo isku filan oo bulshada wax ku soo kordhiya. si sidaas loo helana waa in uu midownaa oo isku gacan qabsanaa in xal waara loo helo. fulinta mashruucan si loo helo xalal waara waxaan kala kaashan doonaa insha allahu tacaala marka hore wasaaradda dowladda federaalka soomaaliyeed ee qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee wasaaradiisa kala duwan ee qusayso maaragtay xalalka waara iyo hay-adaha localka iyo kuwa internationalka maaragtay inta badan fuliya iyo ganacsatada maaragtay dowlad goboleedka ama ha ahaadana ama ummadda soomaaliyeed iyo inta kale guud ahaan maaragtay caalamka.